كلمة لعقتي نيجي ريق الجدو اللي نيمة ديبيه إنجنير كانوا ديبيه هالكام من كلام نقولنا مركي دعدانو وحنا كبحي فريرة بدح ما كبحي مركانو هالكاس يقول بيسون كبحي مرة دي لعقتك عن تيجي اللي ديبين si afdar waxay tiri dawladda na soo dirtay waxaan dhisaynaa iskuulkii baan dhisaynaa markay tiri waan ka ajibnay dawlad la qiimeeyay injineerkii uu qiimeeyay lacag ilaa iyo dhowr iyo 30 kun ayaa lagu qiimeeyay iskuulka dhowr iyo 30 kun oo dollar weeyaan waxa lagu qiimeeyay waxaan ahaa odayadii shalay baryayay ee lahaa waxaanad sidato wax aan maaragtaane kale ku qabo waka deegaanku banaane meel walba looga baahan yahay baahi haddaad wax u qabanayso ugu qabo dadka deer ugu dhistaya maxay ahayd garoon ugu dhistaya waa loo wada baahan yahay waxaan idhi war iskuulkan hay'ad baa qandaraas u qaadatay oo dawladda ka mas'uula noogada carshaynta uu diiday wuxuu soo kiciyay dhalinyaro ujaad siiyay oo lacag siiyay wali mana aragdi lacag ummad leeyahay waan lu keenay oo haddana jeebkii ku noqota hadda inta sawir lagu qaato war ma arag war lacagta cid ilaahay kala xisaabtan war anigoo magaca dhalinyarta degmada Quljeed ku hadlay raali gelin baan ka bixinayaa horta waliba xildhibaan kii doortaana waxaan ka raali gelinayaa war cid kasto halka lagu aflagaadiyay gudoomiyihii gobolku duray maamulihii kashta ku duray saajin buu duray laakiin gudoomiye waxa leenahay ninkaasi waxa ku socday waa wax kala qaybinaya dadka degan degmada Quljeed haddii aad la hadli kari weydii annaga la hadlayno iska qabanayna maanta wax ka dambeeya inamada la socday soo aabulina waxa leeyahay degmada Quljeed lagama wada taliye waa laga wada tashan dad baa taliyada loo daba fadhiistaa adoonka haddii laga yiraahdo dibta noo geystay haddii laga yiraahdo dawladda waxa naga qabato waayo wixii aanu dirannay haddii laga yiraahdo uu garan maray wuxuu u bayray wax haddii laga yiraahdo dadkii ciyaal gidaafka ahaa wixii u bayri jiray oo kalunkaasi u bayray inshallah horta meesha qiyaamo qaran baa ka dhacday xildhibaanku lacagtu keenay degmada ku yaro injineer laayo baanaayo watay oo gaarigiisa la socday buu lacagta jeebka ugu riday wax degmadu qaadatay wax odayaal qaaday ma jirin lacagtina boor muddo loo noqday dadka meesha ka hadlay dadkaasay haayeen dad ma ahayn in aqli iyo mas'uuliyad degmadan u hayo oo lagu tilmaamo ma ahayn dad cadho ururtay ay haayeen dad marka madinajaada la qaybinayaa la yiraahdo aqalada ka soo kaca oo inta kale la arag bay haayeen ninka shalay xildhibaanka tii annaga uu shalay ma aragi reediduba horay buu u arkay oo yiri kalsoonidii waan kala noqonay reediduba dhaba waa ki yiri waxay arkeen bay damalaha ahayd dee annagoo la yaabantii oo maxay ahaydaan war waa maxay odayaashu maxay saa u sameeyeen xildhibaankii aan dooranay aan magacawnay ay sidaa ugu galeen aan leenahay baa shalay cashirkiina dee la gacabinay wax la mid inoo yimid xildhibaanka shalay dee hadalka waa ka laga soo wada sheekiyay sidii loola kulmay iyo sidii loo tilmaamay iyo sidii la yiri waa mashruuc kale baan ku qabano iyo dee sida loo shalay la iskula kulmay waa la soo wada tilmaamay waxa weeye dee meel un bay ugu cadaydo may iskoolkaas umaan ku qabanayaaba iskoolkuna sida laga soo wada sheekiyay iskool $50,000 u baahan in wax lagaga qabto iskool $15,000 ay wax ka qabanaysa maaha anigu ka mid baan ahaa ummadda lacagta noo qaada leh maxay haydaanay odayaasha kaxaysay war noo qaada lacagta tiri ka mid baan ahaa mashruuc kalena aan ku sheegnaa nidhi ka mid baan ahaa magaalada dhul badan baa garoonka u baahan xabaalaha u baahan oo deyr kaga xidhno iskoolkuba deyr buu u baahan yahay waxyaabo badan oo la tilmaamaya baa jirta markii xildhibaankii aan odayaasha laftigooda aan u qaar u geeyey imika la soo xidhay waxaan xildhibaanku uu markaa yidhi lacagta la iniima dhiibaya inniga injineerkaa loo dhiibayaa lacagtii markuu odayaasha qaarkood yidhaahdeen lacagtii waan qaadaynaa oo annagaa saxeexayna war lacagta noo saxeex odayaashiina aan nidhi xildhibaanku wuxuu yidhi war lacagta waxaan iigu dhiibayaa injineerkan ila socdaan iigu dhiibayaa anagu markaabaan halkaa idhi waa xildhibaanku maa laynagu saxeexanayaa kelmadda lacagtii inniga reer Quljeed oo layniima dhiibaye injineerkan u dhiibaya halkaa maan kala noqonaynaa markay dhacdaan waxaan ka baxay fariiro bidix baan ka baxay markaanu halkaas iigu dambaysoon kaga baxay mar haddii lacagta gacantayda loo dhiibayn anu halkaasaan kaga baxay markaa runtii waxaan halkan ku dooranay 3 sano ka hor xildhibaankii aan dooranay xildhibaanada waxa lagu yaqaanay nabadgelyo iyo
in ay dadka u taliyaan iyo inay wax daweeyaan baa loo doortaa oo dadka wax u qabtaan laakiin annaga ma ahayn kani waxay loo doortay wax kaluha fidma socotuha annaga waxaan ahay odayada magaalada waxaan shalay u joognay oon aragnay oo halkan yimiday xildhibaan lacag yar gacanta ku sida rabana inuu dadka degan deegaanka isku dhifto oo hay dhimasho ka dhacdo halka waxa ka dhici gaadhay shalay ama kaba dhacdayba oo gacani ka dhacday oo u joogno amnigii kala badbaadintiisii aan ku dhex jirnay oo shaloo dhan dhex rooraynay nabadgelyo darrida uu ka riday ee foodada magaalada ha uu siday $15,000 baan iskuulka ku dhisayaa iskuulka dawladdu ballan qaaday oo muxuu ahaa gudoomiyihii gobolku waftigii uu horkacay oo ballan qaaday oo hay'adi qaadatay ee la dhisay ee qandaraaska lagu qaatay ayuu 15,000 la yimiday si uu iskugu dhifto dadka annagu markaa waxaan u aragnay inuunan iskuul u socon laakiin bulshada nabadda ah ee nabadda ku caanamaasha ee nabadda ku degan deegaankan ee intaasoo sano aanan qalalaasa iyo dhibaato aanan midna arag ayuu rabay inuu isku dhifto culeysiiyo wax kale oo u dan lahaa ma jirtin mana jirin waxaan ahaa odayadii shalay baryayay ee lahaa foodada iyo isku dilka dadka ka daa dadka islaynaya ka daa waxana sidato wax aan maaragtaane kale ku qabo waka deegaanku banaana meel walba looga baahi hadaad wax u qabanayso ugu qabo dadka deer ugu dhistaya maxay ahayd garoon ugu dhistaya waa loo wada baahan yahay baahidu way badan tahay ilaahay baan maaragtaane baahida dadkana bilaadankana buuxiya hadaad wax ku qabanayso waxa yareed sido baahidu way badan tahay ku qabo wuxuu yiri iskuulka ay jingada ka qaaday ay dumisay muxuu ahaa roob ku dumiyay baan ku dhisayaa 15,000 iskuul ay wax ka qabanayso ma ah laba jeer oo hore la cameeyay wuxuu la dumiyay iskuulka sidaa darteed waxaan idhi war iskuulkan hay'ad baa qandaraas u qaadatay oo dawladda ka mas'uula noogada carshaynta uu diiday wuxuu soo kiciyay dhalinyaro ujaad siiyay oo lacag siiyay waxa halka ka dhacday in uu laba qaybood qaybtii awjaadka soo siiyay iyo dadkii muxuu ahaa degmada hay halka iska hor yimaadaan oo ay budadka isla dhacaan oo ay gacan isku la tagaan oo isaguna dhex joogo waa ninkii la soo halka laga doortay ee caada loogu gubtay inta soo maalmood ya shalayna waxa noo keenay waxa la yiri islaamba inaan lahayd inankiiba hadli waaya la yiri oo hadal balaga waay way alla barido waxa tira la yiri ilaaha inanka iiga hadli halku wax kale ka oran laaban buuri ma ku wasa ninkii aan dooranay aan caada ugu dhimanay taan baa shalayna ka soo bax de magaaladii Quljeed ma wasa baa ka dhacday marka waxa weeyi annaga wax noo yimiday oo wax qabada ma arag laakiin fidmaan aragnay socoto oo lugale oo qofa iyaan aragnay Soomaaliland oo dhan malaha way ku dhex jirtay maanta annaga shalay u meeday noo imatay galniba xagga Soomaaliland bay ka dhex qayqaydaysa sare gobolada sare marka waa bamba gamcaayado annaga halkan nagu dhex qarxaysay lacagtan la sheegayo ee gacanta ku sitay lululayay waxaan maqlay odayaal halka shir jiray suuqa ku qabtay markii halkan laga kaxeeyay waliba gacantaan qabaneen iska kaxaynay baryo odayaal muxuu ahaa iyo dad caruur wax u urursaday oo gacanta uga dhiiba guddoonsiinayay haddana ka qaata oo jeebkiisa ku ritay oo isku sawirayay inta uu maan uga dan lahaa sawirka yar maan uga dan lahaa dawaa kala digaysatiin jeebkuun buu haddana dib u ceshaday lacagta una qaato uu la tagay wax anaga naga soo gaarayna ma jirto fidmada bay noola yimiday wax lacag oo maaragtaanay Quljeeda u keenayna ma jirto xisbi noo yimidayna ma arag oo xisbina anagu ma arag waxa weeyaan ninkaasaan aragnay waxaan leenahay
dawlad iyo dadweyneba wixii ay dhib iyo ay ka soo gaadhay iyo fadeexadiba ka raali noqdaan ninkaana waxa weeyaan hal naga maaragtaanay hal dawladdu ha naga qabsato dawladda yaan ka tirsan u lahaa waa kida dawladda ay loo dooranayay ha naga qabsato dawladdu iskuulkan dhexe runtii ma aha uu dabasho maanta uma qaadin 3 jeer bay qaaday dabasho waa markii saddexaad maanta 2009 mar bay qaaday UNDP waa habaysay marna waxay qaaday 2002 haddana hay'ad kala habaysay maanta 2004 baa iyadana mar saddexaad ka qaaday runtii 2004 iyo qaaday runtii waxay maantii qaaday dabasho waxay 12 bisha afraad bay ahayd baaq baan gudbinay annagoo roobku da'ayo oo gurayna jeengadihi iyo looxaantii annagoo gurayna yaan baaq qadarnay baaqi aan darnay runtii waxa looga soo ajiibay dawladda waxaan leeyahay wafti hogaaminaya barasaabku ayaa yimiday isla maalintii dambe ee 12 bisha waxa la socday waftiga gudoomiyaha gobolka hogaaminayay barasaabka degmada maxaan gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo hayn dhamaan hay'adihii dawliga oo dhammaan u dhanaa maayar meedhane uu la socday waftiga runtii markii la hadlay dadkii meesha ka hadlu kamid ahaa ballan qaadadii ay sameeyeen saaran tahayna 3 waaxood loo kala qaaday lacagta barasaabka iyo maayarka iyo wasaaradda waxbarashada sidii bay naga tageen waftigaasi runtii tiibana anagu u xoganeynay kadib haddana waxaan u yimid baaq kale oo ka yimid Hargeysa oo hay'adda CFJ daran ay wado CFJ daran waxay tiri dawladda soo dirtay waxaan dhisaynaa iskuulkii baan dhisaynaa markay tiri waan ka ajiibnay dawlad la qiimeeyay injineerkii uu qiimeeyay lacag ilaa iyo dhowr iyo 30 kun ayaa lagu qiimeeyay iskuulka dhowr iyo 30 kun oo dollar weeyaan waxa lagu qiimeeyay dibadda waxa dhacday haddana maydhane oo shalay yimiday oo wafti kala wata oo ka soo xisbiga wadani maydhane badana ma xisbi wadani ba oo kulmiya ma yalaaba runtii waan garan laanay niga nin badan shalay wuxuu yiri marka qaradu ka sameeyay dugsiga xiisadii oo socda iyo shaqadii dugsiga maalintii oo socota ayuu arqaladay wuxuu yiri shir majalid baan ku qabanaya halkan waan ka diidno shir majalid ku qabanaysid horta ii waran anagu gudoomiyaha degmada waxbarashada ii waramayna bal waxaad u socoto uu waramo wuxuu yiri waxaan u socdaa iskuulka ma lacagta baan wadaag lacag buu sheegay soo saaray kaasho inflow ku jirta lacag kaashan wadaag wax loo noqonayo ama la bariyo tagay maahine taaban ku bangaranaya lacagta ku bangaranaya iskuulka waxaan lacagta xildhibaan fiican tahay waa imisa waa 15 buul war 15 kun dugsiga wax kama qabanaysan 15 kun dugsigan wax ka qabanaysa ma dugsigan dib badan baa ku dhacday 3 jeer dawlad qaaday wuxuu u baahan yahay dugsigani lacag fara badan oo fan badan buu u baahan yahay iminkan marshuuciisa waa uga sii loo bixiyay dawladda gacanta ku haysa waxa uu qoorta ku sita mar saabka iyo dawladda hawshan gacanta ku haysa waxaan ka joojiyaa hawshan naga jooji haddii aad u baahan tahay meel aad wax ka qabato degmada oo dadkaaga soo tawbad waan ku aad baan ku fiican ku hambalyeynaa inama ribay baan ku geynay dugsiga dhexe hoose ee elementariga oo daaqadihiisa iyo albaabadiisa jijban yihiin ayaan geeyay waxaan ka ku dhis 15 kun intaan ba dabooleysa intaan nagu dhismaan dadka noo qabanayso adnaan kugu mahadnaqno uu diiday wuxuu leeyahay shaqo ma ilaawshaas anigu kan baan ku socdaa warkan baan soconaya ninkan markaa kan ka soconayso halkii baan isku qabsanay buuqi bay arday ku soo dareereen dibadda wax tur ba ka dhacay wada daawateen media wada ka daawateen qayrada iyo buuq ardaydu sameeyay runtii iyo sida loogu buuqay dibadda xildhibaankii iyo ciidankiisa way naga baxeen suuqu soo qabtay shirka jaraa'id aan waxaan arkaynay markaa xumeyn uma arkaynay ku waxaan sixinaya ama aan u jeedo maxay ahayd umada wax taro ma ahayn aan aroortii ninkaas uu ila soo hadlay wuxuu yiri waxaan ku qabanayaa shir baan ku qabanayaa iskuulka anoo maamulihii iskuulka waxaan ku waa shir iskuul lagu qabtay ma jirtee wixii ujeedadeed uu adoonaysa sheeg baan ku yiri wuxuu yiri warniyo waxaan rabaa inaan barnaamij ku qabtay iskuulka aan muxuu ahaa dad lacag uga soo ururiyo waxa ku yiri hay'ad baad ogeydood la socotay oo inay dhisaysa aad ogeyd salaajmigeed shir aad ku qabanaysa halkan ma jirtaan ku ogey wuuna ogaa hay'adda sayf inay muxuu ahaa mashruuca fulinayso kabacdi wuxuu yiri aan haddii aan taa ogoleyn hal kelmada haddaba iyo ogol haddii diiday iskuulka aan wax kale kama rabo buu yiri aan qolaan muxuu ahaa mashruuc yar ka soo qaaday qoladaasina waxa aan mashruuca igu fulayay inaan meesha isku sawiro oo aan video la iga duubo intaan iyo ogol haddaba buu inta ma ogoli baan ku raadey sheekadu halka marayso oo mashruuc yar baan soo qaatay video la iga sawiro haday marayso anu ma ogoli baan ku suuqa ila dhaf lacagta kabacdina dib jirkii suuqa u yeeray shiid baa naga qaaday ooda marka ninkaas xildhibaan oo aanu karaameynayno karaamo ku leh iyo halkii uu noo taagnaa haba yaraatee nooma taagno fidnada shalay halka ka dhacnay isaga koow ka ahaa lacagtaana uu ugu sheegay horena uu igu sheegay inuu lacagta wax yar uu soo khiyaamiyay dad inay tahay kabacdina uu sawirka oo kaliya ogolo yiri sawirkaana waan diiday
wuxuu yidhi weligay been ma sheegin buu anaga ninkaasi nagu yidhi been ma sheegin buu nagu yidhi shalay waxaan ugu codaynay waddani aan kulmiyaan ahay ayaan ugu codaynay kulmiyaan ku soo saarnay isagoo waddani noo yimid isagoo urur haddana noo yimid oo wax doonayo le urur baan ahay la yidhaahdo muxuu ahaaye hilaac la yidhaahdo markaa ninkaa waxa loo wuxuu yahay horta runtii waa fahmiyay qof fayoobiya lagu sheego maaha shalayna foodadii ugu weyneed buu iskuulka ka sameeyay shalay horta meesha khiyaamo qaran baa ka dhacday xildhibaanku lacagtii uu keenay degmada ku yaro injineer lahaayo baanaayo watay oo gaarigiisa la socday unbuu lacagtii jeebka ugu riday wax degmadu qaadatay wax odayaal qaaday may jirin lacagtiina boor muddo loo noqday aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii doonayay in lacagta laga qaado ee rabay mashruuca in lagu qabto laakiin may noqon khiyaamo ka dhacday uu sameeyay xildhibaanku in yaro adeer wahayo baanaayo gaarigiisa ku watay unbuu lacagtii u dhiibay jeebkiisa ugu riday markiina way la noqdeen wax degmada ku hadhay ma jirin wax loo reebay ma jirin lacagtaasna wax magaalo soo gashay ma jirin boorama lagula noqday finikaana finni loo sameeyay anu waxaan ahaa ninkii isaga intuu gacanta soo qabtay u yeedhay aan ku yidhi waxaad ku socotaa xildhibaane ma wacnay inaga daa iskuulkaana waa la qaatay haddii la qaatay dee meelo bannaan baa jire inamari inoo dhagax xidhay maamulkii iyo bulshadii oo dhanna ha ku taageertay inamari afkiisa wuxuu yidhi niyahow halkaasaan ayaanu mashruuc ku soo qaatay taasaanan ku bixinayaa dee waxaanu ku nidhi haddaba iska tego magaalada kuma qabanayside waradoo haddaba meelaha miidiyaha ka duubo miidiyaha waxaan ku war helay ninkiiyo aflagaado niyuu la soo fadhiistay aflagaado dee annaga halkan xildhibaan hadda laga bilaabo dee anigu malaha haddii tii xildhibaan kuma odhanayne meel dad laga aflagaadiye maaha meel cid laga caayana maaha haddaad wax u qabanayso waa meel ku dooratay abaalkaygiina aad ku abaaldhacday cidda adiga ku aamintee kule hoggaan baad noo noqonaysaa oo wakiil baad degmada quljeed nooga noqonaysaa xaqiiqatan way qasaartay hadda anaa kule war anigoo magaca dhalinyarta degmada quljeed ku hadlaya raaligelin baan ka bixinayaa horta welibana xildhibaan kii doortaanahay waxaan ka raaligelinayaa war cid kastoo halkaa lagu aflagaadiyey guddoomiyihii gobolkuu duray maamulihii kashta kuu duray saajin buu duray waxaan kugu salaamayaa waniyo dib dambe khayr allah ku siiyay intii qaadayna waad qaaday lacagtiina jeebkaagay ku jirtaaye lacagtiina jeebkaagaad ku jirtaa $15,000 iskuulka ma dhisayse adigu guriga kaa qabyadaa ku dhiso ku dhamayso anaa ku leh sooma horta lacag horta naga noo siday shalay halkan waxaa ka dhacday arrin mucjisa degmada quljeed taa uu sameeyey nin magaca xildhibaan sita iyo inama dhalinyaro oo boorama ka soo abaabulay xildhibaanka mid waxaan ka leeyahay war xildhibaan dadkii ku doortay cadceedii ku taagnaa $15,000 wax iskuul lagu dhiso maaha ee wax kale ka weyn ama meel kale oo bannaan ugu qaban dhalin dadka garoonka bannaan deyrka bannaan wax kala bannaan laakiin taadu ma ahayn wax lagu qabtay fawdaheed inamada la socday soo abaabulay waxaan leeyahay degmada quljeed lagama wada taliye waa laga wada tashan dad baa taliyada loo daba fadhiistaa haddii taa lagu dhaqawaymina wixii kadib ka yimaada iyaga ka mas'uula haddii balasaab gobolka awdal waa ninkii maanta la kay maalintii ugu dambeysay gobolka awdal inay fawda ka dhacdo laakiin gudoomiye waxaan leenahay ninkaasi waxa uu ku socday waa wax kala qaybinaya dadka degan degmada quljeed haddii aad la hadli kari weydi annaga la hadlayno iska qabanayna maanta wixii ka dambeeya talada dib baa iska noqon wassalaamu calaykum xalay toolo ummadii ay haddii laga yidhaahdo seexani weeyey oo ku taallo annagu haddii laga yidhaahdo addoonkaa haddii laga yidhaahdo dhibta uu noo geystay addoonkaa haddii laga yidhaahdo dhibta uu noo geystay haddii laga yidhaahdo dawladda haddii laga yidhaahdo ha naga qabato waayo wixii aanu dirannay haddii laga yidhaahdo uu garan maray wuxuu u baydhay haddii laga yidhaahdo dadkii ciyaala gidaafka ahaa wixii u baydhi jiray oo kalu ninkaasi u baydhay maadaama waxaa u baydhay haddii laga yidhaahdo waxaan leenahay sidii uu ka baydhay ha la naga qabto nama matalo waa naga qabto waan ka tegey hadalka arrinkan maantaan ka hadlayno horta waa arrin cajiib ah ninka shalay noo yimiday annagoo waxaan u aragnaa nin horta wanaaggiisii soo dhammaaday waayo tallaabo kasta u qaado iminka fintan bay noqotaa
fitooyinkaa wado unbay ka tahay unbay ka mid tahay fitata shalay ula yimidana lacagna nooma sidin xisbina nooma keenin walaa dawlad buuna noo keenin sidaa darteed anna waxaan leenahay xildhibaana tahayna ma jirtee adayna nabadgeli ma aragno lacag fidmada ahayd waan xildhibaanku halku horta ninku horta xildhibaan ku noqdaa dadkiisu xildhibaan ku noqdaade waad ogeydeen reedud haree baa looga shiray haree markii fidnadiisii laga anfariiray waa laga shiro waxa leeyana waan kala noqonay qaybtaydan waxaan ku lahayn qaybtan waan kala noqonay dawladaysa hadduu adiga ku shaqeyno ku dhex joogayo daa ku dhex joogaa leeyahay annaga haree baa looga noqday yaa looga noqday yaa looga noqday lacagta 15 lagu sheegayo yaa kuma tii lacagtii shakalo sawirey oo saa loo lululayo kadibna wali mana aragdi lacag ummad leeyahay waan lu keenay oo haddana jeebkii ku noqota haddana inta sawir lagu qaato ma arag waa lacagta cid ilaahay kala xisaabtan shalay siyaasiyiin dadka cunaya loo yimid hadduu noo yimiday wal naga soo gaaray markaa kii naga soo gaaray ayaan saaka anigoo afka reer qultiyeed ku hadlaya dhammaantiisa anigoo ku hadlaya abaalgudkiisii siinayna waxa weeyaan duqii reerka dalgaayay ee hadba meesha daloosha ka dhacaaya dugaagu soo daboolayayow rabbigay ha ku daayo markaa madaxweyne dureedow ilaahay ha ku daayo sidii doogu yabaal darmada aad ku fadhiisato iyo dhulkuna doog ha ahaado oo daruuro aan qaadin ha ku jooja dushaada madaxweynaha gobolka weyti beeshu u ka taldayana waa gobolka awdal quljeedu kuma koobno taay waa ducadii halkan annagaa ku nool cid nala magaca oo boorma ku nool ama dibad ku nool ama hargeysa ku nool way jirtaa laakiin inta taala ee mas'uul u ah ayaa wax laga weydiinaya cid iska soo socon karta oo odhan karta halkan anuun baa wax ka fulinaya oonan waxba noo sheegin war dhiximayso cidda waxaa ku fikiraysana waa cid hawaaweesa waxaan leeyahay cid kasta oo wax sida waxay doontaba ahaatee cidna hor joogsan mayno harumarna diidi mayno laakiin waa inay nagala tashataa waa inay wax noo sheegtaa waa inay na qancisaa waa inay wax isla qaadanaa war olole weli muu gaadhin olole waxa la yidhahdaa ee xisbiya ah weli lama gaadhin gegada iyo faraskii waa la hayaa halkani waxay caado u leedahay oo ka soo jeeday hadal mudeecoo doorashadii 60kii yidhi annagoo hanti kaama doonayno hungurina uma shaqaynaynee halayda un baan u jeednaa maantana waxaa dhici doona tii uun baa dhici doonto war majinaha jaadka ahee dhulka la daadaadanayo waa la iska cuni helaydu laakiin waa halkeedii war soo maaha helaydu waa halkeedii helayda intaasaan anagu halkan taasaa lagu yaqaanaa caadadaasay leedahay wixii la wado ciddii kastee sida waa laga cuni laakiin magaca kudirirku iyo helaydu halkeedii un bay mari doontaa nimanka halkan ka qaylqayliyey ee shalay laga ururiyey la hadlayey nin baa ceel hanu dhiibay 30 sano u hayay 30 sano uu yidhi deyn baa ceelka lagu leeyahay waan ka wareejay mid kale aan u dhiibay wadooyinka oo geometr ka dhigay wadooyinkii magaaladu madaxa isku wada geliyo sidii maska ka dhigay sidii xadhigi ya marka ka kale ee odayga sheeganaya ee isna hadlaya Siciidna awr xigtadiisa yana kala isku qabsadeen ayuu yidhi xoog ku kala qaata intuu reerkii kale u tagay dadka meesha ka hadlay dadkaasay haayeen dad ma ahayn aqli iyo mas'uuliyad degmadan u hayo oo lagu tilmaamo ma ahayn dad cadho ururtay ay ahaayeen dad marka majinajaada la qaybinayaa la yiraahdo aqalada ka soo kaca oo inta kale han la arag bay haayeen dadkaasna waxaan leeyahay reer quljeeda ee la imanayo ee majinaha jaadka la siinayo ee la leeyahay muxuu ahaa kaalay cid ku foodiyana waxaan uga digayaa ama kula dardaarmaya oo leeyahay war majina jaad hijaliyeen ingeyni ee dhalinyarada waxaan leeyahay war aqligu ha inahago laakiin gurigu inahagi waxaan muxuu ahaa ku soo gabagabeynaya oo ka raali gelinaya cid kasta oo halkan laga aflagaadiyay degmada quljeed oo la dhex yimid laga aflagaadiyay haday gudoomiyaha gobolka tahay haday kastamka tahay haday wasiirka tahay cid kasta oo aflagaada ka soo gaadhay
oo degmada quljeed lagu qabtay waxaan leeyahay ka raalli ahaada waxaa quljeed lama qabto waa iyagay ku kooban tahay waa dad boorama ka yimiday cidda wax noo doonaysa amana matalaysa waa xildhibaan buu isku sheegayaaye inuu tago halkay wax ka go'aan inuu tago miiska oo garaaco cid kama celinayso laakiin dumarka iyo carruurta in lagu soo dhex celiyo hebel baa wax idiin diidan iyo reer baa wax idiin diidan in lagu soo dhex celiyo oo cadho iyo ciil iyo cuqdad lagu beero raalli kama